inaan idinka guddoomo intiina cadceed badan ee cadceeddaa u soo baxday. Wakhtiguna uu iska adag yahay, roobabku weli ay nagu yar yihiin. Inaan horta dee madaxda degmada Borama iyo awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo daaniga jiridhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay fariintaasu gaadho, dee in badanna waanu is arki doonaa. Waxaan doonayaayo oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aan u qaadi karin culayskeega, ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo dowladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku aa u maray. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka degan degmada Soomaalida ee Itoobiya degan. Ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlimaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oo gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka barano, in hableheennu ay safka hore soo fadhiistaan oo talada ka qayb galaan oo xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii, waa taas. Madaxda uu bare xildhibaanada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, waanu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Darwan, ajaan soo aray Xerga Geel, baan soo arkay Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysa. Tolka waxa weeyi tolka halkan degan awdal iyo tolka halkaa degan, laba dowladood baa kala jira, xukunka dee waa la kala leeyahay. Laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Taasina waa iga taaso aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhaweeyey dhabarkaygu siday, yaa inaan dhammaantoodba u mahadnaqo ee kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan hadalka ku soo gabagabaynayaa dee kolley Soomaaliland markay dabayshoodu ku soo gasho si gooni ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonaa Soomaaliland dhagaha taaga. Soomaaliland halka ay joogta meel ka sarraysa aynu geyn doonaa, waa wixii laynagu yaqaanay. Dee taana sugo oo waydinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Professorka oo arrimaha amniga Geeska Afrika ku saabsan ku mareeyay dalka Itoobiya ayaa waxaa soo dhaweynta maanta loogu sameeyey dowladka magaalada Borama goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal. Ka degmada Borama, aqoonyahanna Salaadiin Cuqaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Soo dhaweyntani ballaadhan ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar loogu sameeyey dowladka magaalada Borama ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulka degmada Awbare oo soo galbiyey professeerka. Aan professeerka aan Itoobiya ku soo dhaweyno tan iyo jigjiga magaalooyinkii kale, Lafa Ciise, Sheedeer ilaa Harawe aan geynay, maanta iminka Awbare aan ku soo dhaweynay, waxaan iminkana ku wareejinayaa maayarka degmada Borama Maxamed Cismaan Maxamed Warsame ayaa ku wareejinaya. Marka waxaan leeyahay iga gudoomaan leeyahay professeerka. Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Borama Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro. Waxayna si weyn u soo dhaweeyeen professeerka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan u mahadnaqayaa tiimkan gudoomiyaha degmada Awbare ugu horeeyo ee professeerka ku soo dhaweeyey jigjiga iyo Harawe iyo Awbare ilaa dhar wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhaweyntaad nagu soo aad soo dhaweyseen professeerka. Waanan idinka guddoonay, waxaan leenahay professeer ku soo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataa degmadii Borama, dee waxa inoo yimiday professeerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa waxaa ku soo dhaweynaa degmada. Maanta waxaa inoo farxada professeer Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhaweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Borama. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsanayday professorka u soo dhaweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada Awbare
mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelya aad baan ugu mahadnaqayna waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonka layna guddoonsiyay professor Kenny inaanu si kalgacal leh farxad leh u muujino u soo dhaweyno waxaan leenahay axmed waa aqoonyahan farad ku tiriska dadka inagaga haday kamid ah waxaan leenahay ku soo dhawow dadkaagii dalkaagii gaar ahaan gobolkaagii waxaan leenahay qacmo furan insha Allah wax kasto aad ma wadana diyaar baanu kuula nahay ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaana uu ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee loogu sameeyay gobolkiisa waxaana uu yiri horta waxaan doonayaa inaan idinka gudoomo intii nacadcebaran ee cadceeda u soo baxday waqtiguna uu iska adag yahay roobabku weli ay nagu yar yihiin inaan horta madaxda degmada Boorama iyo awdal oo dhan inaan u mahadnaqo daaniga jiliidha cogooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado marka horta taa inaad iga gudoontaan inta aan idin la joogina inay fariintaasu gaadho deyn badanna waanu is arki doonaa waxaan doonayaayo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aan u qaadi karin culayskeega ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo dowladda Itoobiya ilaa addi sababa ilaa maxaan ku rahay halkaa dee waddadu ay marayso xuduudku aa u maray laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka degan degmada Soomaalida ee Itoobiya degan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlimaanka oo xildhibaanaa inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka barano in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan taana waa calaamadeedii waa ta madaxda uu barre xildhibaanada kale ila socda iyo ree Itoobiya tolka ree Itoobiya tolka ree Itoobiya tolka ree Itoobiya waanu soo aragnay waan soo arkay haro waan soo arkay dar wanaajaan soo aray xerga geel baan soo arkay lafa ciisaan soo arkay oonu soo marno dadkii la soo sheekay tolka waxa weeyi tolka halkan degan awdal iyo tolka halkii ha degan laba dowladood baa kala jira xukunka dawaal la kala leeyahay laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura la isku qaado taasina waa iga taaso aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhaweeyey dhabarkaygu siday yaa inaan dhammaantoodba u mahadnaqo ee kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya Sikariye Cabdi Jaafar Sikariye Saxane Telefishinka Caalamiga ee Horyaal TV magaalada Boorama